السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان سومالي وين مركز تندون كات كجوبتان ومركز يولاشين داقة شريف وإذين وضع قيبه كلا محالة دها مدى حاجة جنتا إن شاء الله وتعالى سادو جيدان با مانتا جيدين عمالين عيا تنتو حينوطا هاي سادح داس قيب لبضان هوري iyo maxaa la dhahaa qaybtan gadaale insha Allah insha Allah ila socda duu Ilaahay idmo maanta waa simbol iyadana waa qaybihii hore wax yar situationka ka bedelan laakiin waa simbol si yacni fudud ayaa insha Allah aad u samaysan kartaan waxaan leeyahay ka faa'iideysi wacan walaal hadaad nagu cusub tahay welcome ayaan ku leenahay haddaad hore noola joogtana gurigaaga waa gurigaagii maxaa la dhaa subscribe-ka noo saara insha allahu tacaala like-ka nagu caawiya hadduu ilaahay idmo share walaalahaaga kale la qaybso hadduu ilaahay si uga faa'iideystaan commentigana kolley waa xaggiina iyo dhiirigelintaba insha allah waxaan bilaabanaynaa maxaa la dhahaa cashirkeena hadduu ilaahay idmo hawshiina ayaan galaynaa sadu jeedaan ba waad aragtaan waxaan furayaa tintii oo ujeedin maanta saddexdaas qayb ayaan habeynaynaa hadduu ilaahay idmo weli waxaa noo socdo qaybihii xafladaha iyo aroosyada iyo hadduu ilaahay kuu roon yahay loo isticmaali lahaa si simbala oodoo gurigaaga joogto aad ku caawin kartid walaashaada aroosada ah ama maxaa laysan u baahnaanaynin hadduu ilaahay idmo inaad koofeer ama saloon aad geysaan anyway waad ujeedaan umaleynayaa saas ayaan hadda tinta u qabtay saas ayaan u qabtay waxaan ku xireynaa lastigas ayaan ku xireynaa insha allah waa simbol ah ama quruxna badan kulley qof walba dooqiisa laakiin umaleynaya inaad ka heli doontaan hadduu ilaahay idmo oo jeedin intaas aan ku xirnay okay waxaan sameynaynaa tinta halkan ayaan ka xireynaa iyada haddana waxaan ku xireynaa lastigas yarka ah maaqaan sid ugu jeedaan minjirada yararka gabdhaha yararkaa loogu xiro timaha waaye minjirkaas ayaan ku xireynaa halkaas ayaan kaga xireynaa dhex bartamaha ah rasmkan uga xirno maxaa la dhahaa qaybtan yar dambana waan kaga xireynaa haddana sad ujeedaan waa isla injirkii oo kale okay isagana wax ku xireynaa si fiican ay la socdo waa simbal wey waaye tintaadan insha allah ay ku ujeedina umaleynaya labadaas meel ayaan ka xirnay okay tinta waad qabanaynaa kor ayaan u qaadaynaa takadaas sad ujeedaan ayaan halkan kaga qabanaynaa sad ujeedaanba waxaan sameynaynaa tintii aan kusoo kordaynaynaa ujeedina umaleynayaa as ayaan tintii ugu soo kordaynay taakadii tan ayaan waxaan usoo laalaabaynaa sidan sad ujeedaanba is ayaan usoo laalaabaynaa halkan ayaan waxaan kaga qabanaynaa biinanka noocaas ah insha allah ila socda
اوكي فاو جيدين سامح انتي وضركتان اوكي وحان سمينينا تنت قيبه هذه هوري هيا وحان فرنينا قيبتان كبلابينا ان شاء الله الى الصعودة الى الصعودة وحان سمينينا I don't know why ujeedina tinta kale waa soo qabtay ujeedin ma qaan hadaan si kale isku soo aadiyo aniga ma sameyn karo waa ku qasbanahay inay sidaan ay u haato wanted ayna kulli tan kala arki doontaan qaabka u sameynayo idinku soo aadan qaybtan idinku ma soo aadana wanted ayna sad ujeedinba markaysan wanted ayaan insha Allah qaybta dambe arki doontaan soo ma aqaano kamerada hadda saan u soo jeedo kasta saan u soo sameynay aragtaan saan wanted ayaan soo dhameynayaa anyway nima dawa intaas waragtan okay taayaan hadana tii ayna tan si fiican u arkaysiin insha Allah in ku soo aadan kas kamera dila mar rari karo marba meel ma geyn karno ka muhiimad dawa intaas aan u qabanayo isha muddo aan ugu bilaabayo aan u jeedan insha Allah tan arkaysaan سدح كديغينا اركتين قبنا حريشنا وينينو واي شي اي سانتي تاينو غوسو نقطه اكاس اوكي ميمو دو اي تاس صدر كاي سامبا كيما معنا ما كان يسو ان دمسترنا وح معنا انا ما كان يسو المهم يعني انت عن يا اه مركا سان او خرينا ادرك دونتان المهم انت انا على عند بع وحوينا كدرتيد ما لو ما باهنا مد كوس هكان كسو لابانيسا او ولا كلي بو قرسو ميسا سو مركا لبدي تين ما هنا وحان اسكو دافينينا سدركيسان با واس عفينينا على بديتين يعني اكس عمل هي يعني اسكو دافينينا جاتو جي دامبا او جي تي عمل انا واس عفيني تنتي من تي هل كان جوكتن هل كان ان كان تي هل كان جوكتن حاجه سان كان هذه وحي نقطه اكس جاتو جي دامبا اوكي هل كان مركان كان هوس ان كذا سو دوبينا جاتو جي دامبا وأيدين شيء أو يقصوا مساوين جدا هاي بينا كأي مرة كان قب سنة هنا هذانا أجين بينا كأي قب سنة هنا شيء تنتنوغو وروح بدناطة أنا بعادي معها وسيمبل وي هذانا أنا إن بعادي هاي نروح ميرن هواي كيف عيدي سوى عمل عليه حاجين كوغو سو قدبينايا وحي تاهي ولا ان كفا ايستان قف يقان ويقان قف كان قول ان كفا ايستو واو يعني واو جيتين اكس يعني سنسكو دافيتين تا ودركتان ما شاء الله سيدان هذا كيسان يغرق صوب حذي إن بعادي ما
saan ujeedaanbo saasaa loo baahan yahay in la arko tinta midaan. Okay, marka taimkii nagu dheeraanin waan sharxanaynaa. Qof walba wixii markaas uu haysto ayuu ku sharxanayaa insha allah. Macno ma keenayso aniga midda aan ku sharxaday inaad aad haysato. Qof walba wixii markaas uu haysto oo ku sharxado waad ujeedinayaan u maleynayaa. Okay, dhinaca kalaan sharxaynaa haddana. Waqtigiinu nagu dheeraado muhiim ma aha. Waa simple 10 minute ma qaadanayso adigaa lagaa rabaa sidii aad yacni ku inaad fahamtid keliya yacni situationka iyo jidka loo maraayo insha allah. ماذا ربتان أحبابي؟ ماذا ربتان؟ إنبه عادي معهن هذي أذا ربتان إلا هل كان ودكو وريجين كرتين شرحادان لكن معنا ما كان يسو معنا ما كان يسو المهم ماشيان قيبتان هوري أياها وحنكو حرينا ماشيان وحنكو حرينا kadaas aad arkaysaan ayaa waxaan ku xireynaa halkan hore si formalka uu u soo baxo insha allah. Si uu formalka u soo baxo واو إنه عادي معها وكسر أحبابي walaashii nimaro walba idinku dhiirigelinayso inaad wax walba idinka aad samaysan kartaan gurigiina aad ku samaysan kartaan idinka aanan u aadin maxaa la dhahaa meelo dhaadheer ama taam idinkaga lumin welcome ayaan idin leeyahay ku soo dhawaada kuwan iyo kuwa ka badan insha allah watacaala waana wada qaybsan doonaa hadduu ilaahay nafta macaan noo daayo. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa insha allah watacaala inaad ku xirnaataan channelka oo aad maxaa la dhahaa subscribe-ka aad siisaan utaaniya walaalihiina kalena aad u sheer garaysaa si ay uga faa'iidaystaan like noo saar walaalayaal maxaa la dhahaa channelka insha allahu tacaala haddii aad ka hesheen dee welcome ayaan idin leeyahay walaashiin oo idin dhahayso bye bye.